بلدك مقدشة عاصمة الصومالية والريتان كنقدي حمرا مدوغا اسبدل دونك كونفور قلبت صومالية لما قبحي مدلا مانشيل كوريت شرسة عدب بدن قادة ديويو بلدك الوسم الرابع عاصمة مامولك قلم دوغا كالوالدين والهيك الجمهورية دا فدرالك صومالية حسنو شيك محمود شركان هو سهاي شريدن ليرادي وانا قادة دي انكبادن شان سعدود يان كدن بينها قبق قباوي اي اول نتيجة هم نوم يو ورباهين تنكل وداغن يو غضباتي هكوباه يو ولا الاسلميردكي توني يو ورطيلادان انشاقن شركان كولي بلدك الوسم الرابع عاصمة مامولك قلم دوكو نقضوكي لماد يوالي يوسد دابد دريراي كلوما عالموكو هرس ولها سنو شايق محمود بلدك الوسم الرابع كل والدادي والهايكا هل شايد لماد كونفر قلباد عبد عزيز لفتو قرين يوان اللان اوغان ولا يوسل ميردكين بلسي حمنا مديو ديران سلمد الشرس عاد بادن قادة دي كوريت ee awl natiijada la hanbandhagna shirkaas gaba gabaawe ilaa haddii golo isbeddel doonka konfur galbeed ee Soomaaliya warteelada xogmuqseena shirkaasi oo qodobadi iyo haslameeldhkan uraa ka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo hoblaas ka fahmo ay intaba madiyo hadeeran baladka Muqdisho iyo markal iyo qaadan kuno albaabada hirinaay ilaa haddii mal og wala iyo kuwada dowheen iyo qodobadi iyo ay ulaasno sheeg maxamuud haslameel dhkan kulanka dhusmareebka dhamaaray ulahay ka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo hubnaag midowga isbeddel doonka konfur galbeed Soomaaliya wali u sahay kulanka tabadan lagu gudbay doorashooyinka konfur galbeed ee Soomaaliya iyo markii hore goray bilidka dhusmareeb iyo la seedeen hal qodob oo haye doorasho iyo lan ogaayna wala dheeray shirkaas oo saacadada badan qaadaday in ka dambeyn hagaab gabaawe ilaa hatan natiijadiis rasmi ah lan hayna goray isbeddel doonka konfur galbeed ee madalla maanshiil iyo hore uu sheegay in konfur galbeed Soomaaliya shaleed iyo ka fadaayay in doorasho ka qabsoonto iyo loo fuliyo heliiska bilii lamaad sanadkan 2028 by double la ka deeri kaas oo qeexay in doorashooyinka konfur galbeed Soomaaliya tan madaxtooyada baarlamaanka bilaha gabagabay January 2024 shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 400 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha